الله وبركاته أصحابتي والله ذاك وحنا نشانل كصومالي نتوي كلاس روم كسر دواد أمر لبعض يا مرس دحات وحنا نوش ذي كورس كين دي اس دي جتا سكورة تنكور ما خطنا كمبيوتر كاك صوها ليلا يو كمبيوتر كاك شركة دا شركة دا كشغيسين توتوريال كو توتوريال كين أفرتن إيس تي وحكا ورا منو حلا وورد درايفن وورد درايفن وورد درايفن تقالك كحين ترى لا كحين تقالك وور وور هذا كم بدا een word drive balaala video gan ayaan kaga bogo doona insha Allah kuna falanqayn doona material kina fartinid wax yaali su'aalana comment kan lagu reebi insha Allah xayaali ka fursoonay somnet class at chimer dadku ma insha Allah noogu soo diri word drive in attack um hat waa maxay ee fikradku waxa weeye in waa barnaamij word drive in attack waa barnaamij barnaamijkaas oo ku saamaxaya inaad ogaatid dhamaan halka aad joogtid haddii maanta joogtid xaafadda tusaalaha kale xaafadda calaamada kaliya haddii joogtid oo kale wuxuu kuu sheegay barnaamijkani dhamaan inaad ogaatid xaafadaha ka agdhow calaamada oo dhan ama degan oo kale inaad ogaatid laakiin ama baaskiilka haysa ama gaariga haysa barnaamijkaada watad xaafadaha gaar ku dhex maraysa wuxuu kuu sheegay dhamaan shirkad walba oo xaafadaha ka dhaxsan iyo reer walba oo tirade u xidhan yahay iyo reerka internetkoodu uu adag yahay baaskiilkooda iyo koonaadkeen bartay uu ka jeesan yahay reerka alamsel reer walba intuu ku jiro speedka internetkoodu ku shaqeynayo marka war dareefna taa ku maaha weer ama weer hataan aanu dhigno ma aha jabsasho maaha laakiin wuxuu sheegayaa reer walba internetka isticmaalaan shirkada ay kaga isticmaalaan oo kale alamsal cala maxamedeen oo kale xawaarahood oo kale mablaabaasidba masabaasidkoodu adag yahay marka waa barnaamij abalan waxa ku qoran meeshaan tafsiir aanu sharaxno waa maxay wais active waa ficil bukul obstruction lagu baarayo for wifi wireless network shirkooyinka wifi-ga ah ee xaafadaha u xidhan ama shirkadaha u xidhan ayaad ku ogaanaysaa usually badanaa waxaa la adeegsadaa lama lugeeye for movie fiska adoo qalab ama gaari ka haysanaya ayaa badanaa barnaamijka tusaale kan imka kaaga xidhan gaarigana waa wata barnaamijkiina waa kaa ku guda jira oo reer walba wuxuu soo qabanayaa reerkan internetkooda macal wuxuu soo qabanayaa mid ku darso reerenka qaar baa soomaa iyo shirkadaha qaar baa beelkooda broadcastiga ka xidha waxayeen aan dadka u muujin haargareysa ma maxaa kuwa haargareysan ku sheegayaa magacooda yuusna adoo adeegsana gaariga markaad wadid laptop ama smartphone iska qaar baa jira sida mobile la yidhaahdo barnaamij ka mid ah barnaamijyada ku sahlay inaad ogaatid xaafadaha internetkooda ku xidhan waana soo dhowrgelay sward drive barnaamij jira sward drive.wifi wireless la abk mana soo taa sward drive adeemka google ku qortid ama inagoo wada socono haddaan ku qorno sward drive waad ka helaysaa waa barnaamij haddaan markaa kan soo galno googleena iswar darifina dad ku qortid inuu ku soo baxay suutigana il computer ka yara culus iz waxaan ku qorayna iswar darifin waxaan ku qorayna iswar darifin iswar drive-in baad ku qoraysaa abk oka oo kugu sareeya yaa la soo degtid maa kugu hadhayso swar drive waa barnaamijka dushaa ku qor waa barnaamijka swar drive-in androidkina waa kusoo degaa bc-yadana waa kusoo degaa gudaadu sii geli doontaa waad la soo degi doontaa insha allah waana free waar jogi mid laa jira waar limi laa jira waar tirmi laa jira basti waar qaar laa jira marka barnaamijyadani waa barnaamijyo kuu sheegaya dhammaan xaafadaha baalada ka agdhow internetyada ka agdhow sahlayaan inaad ogaatid iyo reeraha internetkoodu uu ka jecsan yahay iyo reeraha kale ku xigeentaan ku kulmi doono assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu hana iloobeen insha allah inaad asxaabtaada kale aada la wadaagtid fidigu wax intaa ku kulmi doonana waxaan insha allah ku kala tegaynaa salaanta islaamka oo dhan assalaamu calaykum waraxmat wabarakaatu